daawad yaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey kala carar caawa fiidkii ka dhacay wadada maka almukaraba ee mashquulka badan islamarkaasina ah wadada ugu caansan ee magaalada muqdisho ayaa waxaa la sheegay halkaasi lasoo dhigay gaari qaraxa islamarkaasina ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ayaa dadkii aaggaasi joogay yiri kala carara meesha qaraxaya yaale kala cararkan caawa wadada maka almukarama ka dhacay ayaa waxaa la xaqiijinayaa ama qolada ammaanka xaqiijinaya halkaasi gaari qarax lasoo dhigay sida ay sheegeen laamaha ammaanka waxaa la xiray agagaarka iskoyska dabka oo gaari laga shakisan yahay inuu yaalo halkaasi oo qarax ku xiran ayaa dadkii goobta jooga waxaa la yidhi halka iskaga carara gaariga ayaa waxaa ciidamada ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan waxaana uu yaalaa meel ku dhow hotel dayax islamarkaasina hadda ka hor dhowr mar halkaasi qaraxu ka dhacay dadka ayaa la wargeliyey inay ka fogaadaan waxaana nabad sugidda iyo booliska ay sheegeen in markii la hubiyey gaarigani ay war soo saari doonaan islamarkaasina laakiin gaarigani muddo uu yaalo halkaasi si kastaba ha ahaatee booliska iyo qolada ammaanka nabadgelyada ee nabad sugidda ayaa sheegay in halkaasi goobaha iskaga fogaadaan islamarkaasina la rajaynayo in halkaasi lagu guuleysto al-shabaab ayaa waxay dhowr mar qaraxyo ka fulisay muqdisho oo ay baabuur u adeegsatay khasaare badana geystay islamarkaasina gawaarida ay aada ugu dheer tahay inay gaarigaasi meesha lasoo dhigay kadib markii xilligii u baahdaan ay qarxiyaan si kastaba ha ahaatee waxaa macquula halkaasi in lagu guuleysto islamarkaasina ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyaan si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysa ee al-shabaab maka almukarama gaariyaasha qaaliga ah ee raaxada ay halkaasi dhigaan dhowr mar ayaa sidoo kale loo fashiliyey islamarkaasina laga helay waxyaabaha qarxa wixii wara ee kusoo kordha berri ayaa daawada daawad doontaan nala joog oo subscribe-saar maxaa kala qabsaday hir shabeel iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle ahna ku simaha madaxweynaha mudane cali guud laabe xuseen ayaa maanta ka qayb galay kulan xubnaha labada gole ee hir shabeelle ay su-aalo ku weydiinayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka islamarkaasina lagu lafagurayay doorashada qaabkii noqonayso xubnaha guddigani ee shalay soo gaaray caasimada dowlad goboleedka hir shabeelle ee jowhar waxaa hogaaminaysa marwo khadiije cusobleh cali iyadoona ugu jawaabtay xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan su-aalihii ay qabeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda hir shabeelle mudane cali guudlaawe xasan ayaa guddiga u sheegay in maamulka hir shabeelle uu diyaar u yahay qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina haddii la keeno jowhar ay dhammaan coday doonaan ri hir shabeelle madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in shacabka soomaaliya 2020-2021 awood u yeelan doonaan inay doortaan shaqhsiga ay doonayaan inuu hogaamiyo dalka islamarkaasina uu sheegay waa taariikh 10 sano kadib dalka soomaaliya usoo hoyatay maadaama awooddii shacabka lagu soo celiyey gacmahooda ayuu yidhi dhinaca kale jawaab laga bixiyey weerarkii uu cali geeti ku qaaday shirkii beesha mudulood islamarkaasina baraha bulshada isla wareegayo siyaasiga xasan cabduqaadir muud ayaa si caro leh ugu jawaabay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo xali munaasabad ka sheegay dadkii mudulood ee shalay kulmay ay yihiin kuwa oo stress hayo islamarkaasina afka ciidda u geliyey xasan muuday ayaa bartiisa facebooka sida gaarka ah ugu daabacay warbixintani soo socota waxa uu yidhi nin ku yimid jago uu lahaa halyeygii maxamed deere ee siyaasaduisu ay bilaabatay maalintii uu jagada ra-iisul wasaarenimada qabtay aqoontiisuna ahee dadweynta wuxuu yidhi daaweynta xoolaha waa dareemi karaa ayuu yidhi in jahwareer ka qaadi karo jihada saxda ah ee siyaasadda ka jirta dalka ayuu yidhi wuxuu yidhi waan u garaabayaa walaalkay waana dareemi karaa marka uu rabo inuu makarofoonka cod dheer leh gacanta ku qabsado sida uu uga walwalo hadalkiisa inta uu u goyn karo ayuu yidhi waxaa aada u aqaanaa inuu yahay shaksiga aanan ka gamban uu yidhi wax kasta oo mudan in laga xishoodo iyo in laga fikiro xushmad ay mudan yihiin uu yidhi ehelkiisa shalay isagoo dabiiba xoolaha isugu daray jago ra-iisul wasaarenimo iyo in ay ku difaacaan xilka uu ku matalayay ayuu yidhi stresska uu sheegay wuu jiraa wuxuuna u badan yahay ayuu yidhi ruuxa ka hadla waxa uusan aqoonteeda lahayn marka waxaa leeyahay walaalkay in ay kala duwan yihiin daawada xoolaha iyo midda dadka oo aysan isku mid noqon karin ayuu ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee afka ciidda u geli marka hore shirkii reer mudulood waxaa ugu baaqayaa nin kasta oo raba inuu hadlo inuu isku dayo isu soo dhowaanshaha
iyo midnimo aan wuxuu yiri midnimo ay aanan loo hadlin oo yiri habka macaashka loo raadi ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi ayaa nakhdiyay hadalkii kasoo yeeray Cali Maxamed Geedi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadatay dhagixii qaaliga ahaa ee kadib markii lagu iibiyey 264,000 oo doolarka Mareykanka ma Al-Shabaab ayaa soo iibsatay mase Al-Shabaab ayaa loo iibinayay ayaa warbixinno badan lagu yiri. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in dadka lahaa lagu wareejiyo dhagaxa qaaliga ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay heleen dadka deegaanka Ceel Cali, kadib ay Shabaab xoog uga qaateen iyagoona laba ruux ka dilay, kuwa kalena ay ku dhaawaceen dadkii helay dhagaxaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada qabtay shirkaasi jaraa'id deegaanka doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dad ganacsato ahaa ay Shabaab dhagaxan uga soo iibsadeen lacag dhan 264,000 oo doolar 264,000 oo doolarka Mareykanka. Dhagaxan ayuu sheegay xildhibaan Jeeso in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabteen deegaanka Sinka Dheer ee Koonfurta Muqdisho, sidaasna ay kula wareegeen ayuu yiri. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso ayaa madaxa dowladda federaalka ka baday in ay dib ugu soo celiyaan dadkii lahaa dhagaxaasi oo si xoog ah ay Al-Shabaab ugu qaateen lacagta intaas la egna uga iibsaday dad ganacsato ah. Wuxuu yiri xildhibaan Maryan Axmed Haaruun ayaa si lamid ah iyaduna dalbatay in maadaama dhalinyaro badan lagu dilay dhagaxaasi ay dowladdu ku wareejiso dadkii lahaa iyadoo si gaar ah u baaq ugu dirtay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Dhankiisa kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ciidamada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay ka hortagaan dadka qaadanaya khayraadka deegaanada maamulka, wuxuuna dowladda federaalka ugu mahad celiyay sida ay gacanta ugu soo dhigeen dhagaxaasi laga helay deegaan ka tirsan gobolka Hirshabeelle, ayuu yiri. Ciddii Shabaab kala macaamisha khayraadka dalka Shabaab ayay la mid tahay, ayuu yiri guddoomiyaha Sheikh Cusmaan Barre ee Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, xiisadaasi ayaa iminka cid isku shareertay, isla markaasina dhagaxani oo aad u weyn oo miisaankiisu culus yahay ayaa waxaa la yiri waxa uu ka samaysan yahay dahab. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo la kulmay saraakiisha booliska Galmudug isla markaasina halkaasi wararka dhagaystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa caawa casho sharaf u sameeyey saraakiisha cusub ee taliska qaybta guud ee booliska ee maamulkaasi Galmudug. Ujeedada kulanka ayaa ahayd isbarasho, dhiirigelin iyo dardaaran la siiyey arrimaha amniga, iyadoo kulankan uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne qoorqoor ayaa mudnaan gaar ah siinaya sugidda amniga isagoo u maraya dib u habeyntii laamaha amniga si ay awood ugu yeeshaan xaqiijinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo xirgelinta sharciga, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha cusub in ay si daacad ah ugu daan waajibaadkooda shaqo, isla markaasina ay gacanta ku soo dhigaan cid walba oo ammaan darro halkaasi ka wado. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ayaa geesta kale waxaa ku sugan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina qayb dhan ay ka haystaan ayagana ammaankooda ay sugtaan, maadaama halkaasi saraakiisha ugu sarreyso Ahlu Sunna iyo madaxda Ahlu Sunna ee halkaasi kuwada sugan yihiin, isla markaasina xerada NGA ugu weyn ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku xareysan yihiin boqolaal dhalinyaro ah oo aada u hubeysan isla markaasina ciidamadooda ah. Weli maysan wada kulmin labada hogaamiye, kii sheegtay madaxweynaha Ahlu Sunna ee Shaakir iyo kii sheegtay madaxweyne qoorqoor ee dhanka garabka dowladda ayaa iminka wax wada hadala yeelanin, isla markaasina dhowr mar ayuu qoorqoor dalbaday inuu la kulmo Sheikh Shaakir, laakiin Sheikh Shaakir ayaa diiday sida wararka hore aan ku sheegnay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxa ay sheegayaan qoorqoor ama Dhuusamareeb waxa ay leeyihiin waxaa laga dhigayaa meel nabdoon, isla markaasina deegaanada ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab ka haystaan inay dib u xoreeyaan. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.
you.